Assalamu alaikum walaalayga dhamaan meel walba joogtan ku soo dhawaada channelkayga cooking with saada da channelkayga ku cusubtid welcome and subscribe ayaan ku dhahay marka asxaabta maanta waxaan sameysanayaa fruitkayga sidaan u sameysanayaa inshaalla insha Allah daawasho waxaan marka asxaabta meeshaan waxa ay soo saarantaa wixii fruit oo maanta guriga ii soo taalay ay talaajada ka soo baxsaday meeshaan soo saartay so marka insha Allah sidaan isku dardarsanayaa inshaalla marka ay hoob asxaabta ina fruit badan cuntin fruit cafimaad ayuu ku jiraa fruit baqaarka ayuu u fiican yahay skin ka ayuu u fiican yahay cafimaadka ayuu u fiican yahay jirkaaga ayuu u fiican yahay so inshaallah fruit badan cuna instead of salad sambusi mashmash la cuni lahay so sometimes it's good ina fruit badan la cuno marka I hope inshaallah ina keshin sidaan u sameysanayo fruit keega marka hadda qaraha ayaan jarjaraya qarahan sidaas ayaan u jarjaraya si caadi ayaan u jaraya ma aha ina sida aan u jaranayo ina u jaratid sida adiga jeceshahay u jara karta marka aniga maanta dheer ayaan u jaraya saxanka inaan ku sharxayaa raba marka waa ka iska fiirsada insha Allah waa ka sidaas ayaan u jaraya dheerkaas ayaan ku jaraya marka wax fancy ah ma aha just simple way si adiga cuntada u jarato oo kala leeyahay waa wax weyn ma aha marka maanta soo jarjarin waxaan dhahay ula share gareys walaalahaaga sida aad u jareysid wax walba marka saxankaas ayaan ku sharxayaa waa saxan oo baaquli oo kale ah sidaas wareeg ayaan ugu sharxayaa qaraha kadibna inta soo hirto dhaxda ayaan ku shubayaa qaraha atay sidaas ayaan ugu shubayaa dhaxda ayaan ku shubayaa inta kale waa ka diyaar waa qaradeen marka hadda waxaan jarjarayaa sorry strawberry waa strawberry gan qubka ma ka jaraayo sidaas ayaan ku jarjarayaa only kadibna saxanka inaan ku sharxayaa raba madaxana ka jarin qubkiisa ku dhaaf so waa ka marka hadda saxanka geesaha meelahaas nafaska aan u dhaadhaafay meeshaas ayaan si dhex gelinayaa si aan ugu sharxo wax yar saxanka inaan la qurxiyo ayaa fiican yahay wax walba qurxna qof walba ayuu jecel yahay marka fruitka markaa sameysanaysid saxanka iska qurxisi ilmaha taa markay arkaan way jeclaanayaan saxanka markii qurxiya fruitkana way jeclaanayaan inay cunaan so insha Allah sidaas sameysaa adigana marka hadda waxaan sameynaynaa fruitka meesha waan ku sharxay strawberry waan ku sharxay marka hadda cimbaha ayaan googoonayaa okay cimbahana sidaas ayaa mindi ugu jeejeexayaa marka soo sidaas ugu jarjar cimbaha misana fruitka mindiga sidaas ayaa looga jaraa cimbaha marka ay hoob wax cusub maniga aha wax caadi ah waaye so maasha Allah waa okay kadibna qaraha dhexdiisa ayaan ku shubayaa dhexda la ugu shubayaa bis waa tay marka hadda saxanka dhexdiisa ayaan ku shubaa masha Allah two beautiful combination ayuu naqday qara iyo cimbo marka la isku qaso colorkiisa qurux ay laawda a beautiful color oo kusoo baxay so okay marka asxaabta sidaas ayaan u sameeyay kadib hadda waxaan soo jarjaraa kiwi kiwigan hadda ma isticmaalayo meel ayaan iska dhigana hadda waan sii jarjaraa marka dhaw ayaan ku sharxayaa fruitka korkiisa so maqaarka ayaan ka fiiqayaa maqaarka ma lagu cuno so qashinkaas ayaan ka fiiqayaa kadibna waxaan u jarjarayaa sida round slice-iga oo kale waata sidaas ayaan u jarjaray masha Allah so sweet waa kiwi aad ayuu macyahay aad ayaan u jeclahay kiwiga aniga marka hadda mooska ayaan jarjarayaa sidana marka mooska saxanka ayaan ku sharxayaa geesaha ayaan ugu sharxaa sigana dhinaca strawberry-ga aan dhigay aan dhigaya mooska sigana waan ku sharxayaa haatay waa ku sharxa mooska marka hadda maxaa noo dhiman yahay babaay ayaa noo dhiman babaayga ayaan jarjareynaa babaayga waa kay maasha Allah
but by fresh wire. So, okay, mashallah, healthy wire, but by ga, Cafimat you kuchra. Okay, markada. Sigana waa si jarjaraya kadibna fruitka ayaan ku dhex daraya. Qashinkaas ayaan ka saaraya because marka sidaas ayaan u fiiqaya babaaga qashinka mirabi. Qashinka ayaan ka saaraya kadibna si caadi ayaan u jarjaraya. Okay, see that's a new church area. Mashallah, get the Sahanka and Kushubaya, the Hadayan Kushubaya Sahankada. Okay, the Hadayan Kushubay. Marka the fruit can the Arwaya, Hamanagadiman, only yogurt and Nagadiman, inshallah, yogurt Kayankudarina Hada. Marka duqtiga yogurtka lagu daray waay waa ka yogurtka waa aan garoor mid ka sukarta ku jir waay yogurtka so flavor kirabta ayaa ku darsa karta marka aniga waxaan jeclahay vanilla adiga daa jeceshid strawberry ayaa ku darsa karta marka aniga vanilla ayaan jeclahay so vanilla ayaan ku darsaday adigana waxyaabaha jeceshid ku darsay insha Allah marka da kiwi ayaan ku sharxayaa waa ka kiwi korkiisa ayaan saaray meesha ayaan ku sharxayaa marka mashallah asxaabta waakay saasi uu noqday fruit keni I hope in occasion sidaan u sameysto fruitka adaa ka heshay insha Allah adigan si sameey walaalahaa u sameey familkaagu sameey ama xaflada daa lagu waco meelaha saaxiibahaada u socotid oo xaflad jiro sidaan u sameey saxan sidaan u sharax miiska saar qof walba enjoy garee marka insha Allah asxaabta da channel kay ku cusubtid like and share this si walaalaha kale oo arkaan ay ka faa'iideen insha Allah hada channel kay ku cusubtidne welcome ayaan ku dhahay mar labaad ku soo dhawaa channel kayga hada channel kin already subscribe ku tid you are in the family Melwin ayaa naga joogta marka saxaabta insha Allah hada waan iga tagaya khair badan ayaan i dhaafay video soo socda ismaqli doona insha Allah as always taadigu xasista assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh